السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دلهانتين باخيارتها وذا نقد داون إساي قد هنبا وامنتي أنو غبرتين وروحين غسو قاري ديغان دسو مالدو دكتو يا عالم كنتي سكري وركونو وحاودي كيمن يا حرون تتلفيش كيستار وكل يا هاي مقالة هرقيسة وحان يدلسو عسين دو نها دير ربين مو أنيقو حمسة جامع حسين حمسة هو وغضو بضا أدوار كي يوكود داون دون تانا داوضي الوحا كاميدا madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kormeer ku tagay wadada isku xiri doonta magaalada Boorama iyo sidoo kale wadanka Djibouti. Ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja iyo ururka telefishinada madaxa banaan ee Siiba ayaa cambaareeyay xadhigga lagula kacay xarumaha telefishinada Aerial iyo Horyaal. xildhibaan axmed maxamed dakoolo markii ugu horreysay ka hadlay muddo 9 iyo 30 maalmood ah oo uu ku xidhnaa mid ka mid ah xisbiyada ku yaala magaalada hargeysa mulkiilayaasha telefishinada Aerial iyo Horyaal ayaa cambaareeyay xayiraadda lagu soo rogay telefishinadooda aghyar daawada naga daawanaysa qodobada caalamka naga soo gaarayna waxa kamid ah dawladda waddanka Mareykanka ayaa ciidamo dheeraad ah geysay bariga dhexe ugu waasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu dogto iyo caalamka intiisa gale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan in daawada ay ugu gulagadin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa